مدحدا مقالة مقدشو ايا عدادي سي عقا جولينكو بلاوي شعب كرهير سومالي لاني هالكاسي قصوغان وحنا ايكو خصبياني ناي ديدان وكسو هو جيستان هشيس كيس افقراد اي سومالي لاني يو ايتوبيا اي ودقالين وحسي قارا لوبر تلماميتسان ايا قان عصتادا ايا وحقراد كاسو جيدا سومالي لان كواسي وعدادي سكي وقبالارنا لساري دولة سومالي لان ايا ايادونا فرهيمة ديگنين اهوري اوغو ديرتاي چهلية ده ها كنو المقالة ده مقدشو ايو ميلاها كالي اي سوماليا ايكا ارميسو هدابا محاي اوغدن ليهين مسوليين تا سوماليا عداد اسكان اي سارا ايان داد كرهير سومالي لان اي كوداقن مقالة ده مقدشو محاسي لقود بون داد كرهير سومالي لان اي وقتي كان حادر كا اي علايسيه ده اسي ساريني والوحينته انن ايا ينكو فلاقين اي ناقود بداسي tan iyo markii koodi bishii koobaad ay heshiiska taariikhiga ah wada galeen dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa wajiga gabax siyaasadeed ay marti gelinayeen mas'uuliyiinta ka arimiye magaalada Muqdisho oo geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii ay heshiiska ay soo hortaagi lahaayeen dacwada diblomaasiyadeed oo ay caalamka u kala dirayeen ayaa waxna jiitaa ku soo celin waayay waxna ay la kulmeen aqabado aanay waqtigan haadirka ah xalkooda hayn iyo sida oo kale heshiis aanay awood u lahayn inay joojiyaan تاني ايا سببتاي ان مدحويناها سوماليا وچي قبح ايا بهدلات كلاكولمو ودن كان مصر وقت كان حادر كان وكوسو غن يهي قدر إساق او الى ايا حدا حلو رادين ايا سورتاقيد ده هشيس كا سومالي لان ايو ايتوبيا هسي يشي ايا رين تاسي كون نقطي بابا عطي ماليه قرشياش قوستو كدن بايسي اي مدحدا سوماليا دبدا كرهي حيا نو حقايب كا اعداد سيادن لسارا ايا شعب كرهير سومالي لان ايكو داقن مقالد مقدشو kuwaasi oo lagu khasbayo la hadalka warbaahinta iyo inay ka soo horjeestaan heshiiska u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya waxana cadaadisyadii ugu waaweynaa la saaray sida warbaahinta xuquuqal ila wareediyo hoose ay u xaqiijiyeen ganacsatada iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku dhaqan halkaasii waxgaradka iyo dadka waxgalka ah ee halkaasii ku sugan ayaana shirar loo qabanaya isdaba jooga kuwaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku hawlan tahay ujeedkooduna waa inay shir jaraa'id qabtaan oo ay warbaahinta kula hadlayaan kuwaasi oo ay ku aflagaadeynayaan madaxweynaha Soomaaliland sida oo kalena ku dhaliilayaan waddankooda si ay ugu sii ganacsadaan magaalada Muqdisho ama si ugu sii noolaadaan ayaana shardigaasi kaga xiran yahay mid ka mid ah deegaamada ugu tirada badan ee majoritiga ah madaxweyne Biixina uu ka soo jeedo ayaana si gaar ah loo bartilmaameedsanaya sida ay la wareediyo hoose sheegayaan dadka qaar ayaa iyada oo kamarada laga duubayo hore loogu geystay jirdil iyaga oo aragtidooda cabiraya iyo waddankooda horumarka u soo kordhay hase yeeshee inta kamaradu qabato waxa ka badan inta aan la ogeyn ee ay dawladda Soomaaliya cagajugleynta iyo cadaadiska ku hayso doonaysona inay heshiiskaasi hor yimaadaan sababaha kilifay ayaa xeeldheerayaasha siyaasaddu ay ku micinaynayaan wajigabax iyo guuldarro siyaasadeed oo ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen oo waqtigan xaadirka ah noqday hal bacaad lagu lisay sidoo kalena ay xaqiiq u noqotay inaanay soo taagi karin heshiiska taariikhiga ah ee dawladda Itoobiya dhexmaray iyo waqtigan xaadirka ah aqoonsiga soo kuurinaya ee ay Soomaaliland 37 sanadood u soo samraysay oo iyaga ku ah halis siyaasadeed waxaan ay u arkaan madaxda Soomaaliya inaanay jiri karaynin iyaga oo Soomaaliland sheegta madax bannaanideeda marka laga reebo waana sababta ay ugu mintidayaan in midnimadii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay lixdankiis ugu yimaadeen ay sii jirto taasi oo ay shacabka reer Soomaaliland ku 1919kii go'aan cad ka qaateen iyadoo waqtigan xaadirka ana aanay madaxdu ku hoggaaminayn go'aanka go'niisu taaga ah iyo la soo noqoshada madax bannaanida ee uu yahay mid ay iyagu gaareen tanina waa mid aanay waxba ka bedeli karin mas'uuliyiinta Muqdisho ku sugan iyo kuwa Soomaaliland jooga midna dawladda Soomaaliland oo muwaadiniinteeda fariimo kala duwan oo hoose u dirtay ayaa waxa ay ugu baaqday inay iskaga soo baxaan meel kasta oo cadaadis iyo culays uu ku saaran yahay waxaa intaa ku dartay inay ka feejignaadaan tallaabooyinka qallafsan ee ay qaadayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda waddanka Soomaaliya dadka ayaa si weyn loo caburinayaa inta aragtidooda iyo sida oo kale jamhuuriyadda Soomaaliland jiritaankeeda ku adag tanina waxa ay keeni kartaa in soo socodka shacabka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya uu joogsado